da wadayaal halkani waa 5 TV aniguna waa Foos Ciid ku soo dhawaada qodobada wararka ugu door karoon ee caawa. Maamulka isbitaalka Madiina ayaa ka warbixiyay xaaladda dhaawacyada qarax ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo xalay ka dhacay ismaamulka Nakuru ee dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarada ay ciidanka Mareykanka ka fuliyeen qaarada Afrika iyo tirada qasaaraha ay soo gaaray dadka rayidka ah. Daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu door karoonaa haatana u diyaar garoobay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.